الحمد لله رب العالمين قبل كسناك عاصمة دي سيبين جوغنا وحن آدي يا آدي دين كم هدنق يا رير سناك لغا صوب بلابو قرادك عيل فوين ما انت انو عيري قابي جوغنو سودوين تقيمها يا قايها بضن آد كا او قيمها بضن لا نوغو سودوين آدي آد بان دين كم هدنق يا رير سناك iyo kulmiye way isleeyeen marka laga soo bilaabo 12 sanadood iyo dheeraadkii kulmiye hayay gobolada dalka Soomaaliland hadii gobol gobol loo eego gobolka Sanaag kulmiye wax badan buu gashaday wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xisbiga kulmiye waxna way u soo socdaan waxaan u sheegayaa reer Sanaag well well waaweyn tosha hudeelo waaweyn dhista hudeelo waaweyn kaalmo waaweyn oo ku yaala saraar iyo banaanada 5 kilometir oo kasta waa inoo hudeelayo iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan dalxiisyadu ku soo socda wax qiimo badan baa idiin soo socda nabadgelyadii aad iyo aad bay time u tahay waxyaabuhu ka shaqeeyay xisbiga kulmiye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.